بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكسو دواد برنامج جارة وكساب سن قدنين كوحي اللي يقب دها يدين تسلام كوحا ايكا قبتو برنامج كان وحا اينا لفا غضي مرتين اينا وكوا شيخ عبدالقادر ديري ادم شيخ سودو أدبال ما سنتهي وحانكو يدين دونا بالسؤال اللي حريدا هلك وكيمي قدنين كاني انت او دبات او جيستو قب دها يوحا دين تينو ايكا قبتو ان لاستعمالو een soo dhawow ee gudninka muxuu raado uu ku leeyahay diinta suuban ee islaamka bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam wa ala aalihi wa saxbihi wa man ihtada bihadihi wa sanna bisunnatihi ilaa yowmiddiin intaa kadib waa u mahad celinayaa shirkadda waxaan leeyahay isgaarsiinta s b c ee caalamiga ah telefishinka s b c caalamiga ah ee programkan muhiimka runtii oo dadka noloshooda saameynta kuleh in ay martigeliyaan programmadan ay maaragtay usoo bandhigaan dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ku gadaamaan gudniinka dhibaatada gabdhaha u geysta. Su-aashaad haddaan usoo noqdo, xagga muxuu raada oo gudniinka gabdhaha waxyeeleeya diinta islaamka ku leeyahay qaabka haddii loo dhigo, gudniin horta waxyeeleeya gabdhaha diinta islaamka raadku ma leh aslan, laanu wixii waxyeelo geenaya oo qofka binaadanka ama naftiisa ama cirdigiisa ama maalkiisa ama sharaftiisa wax u dhimaya waa xaaraam aslan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suu sheegay ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Taas way caddahay. Gudniinka marka la yidhaahdo marka oo laga reebo waxyeelada laba nooc weeye, midna waxa weeye gudniinka lagu sameeyo wiilasha, midna waxa weeye gudniinka lagu sameeyo gabdhaha. Gudniinka lagu sameeyo wiilasha diinta islaamka waa laga hadlay, wax isku khilaafayna ma jiraan ilaa iyo hadda. Faa'iidooyinkiisa caafimaadna waa la arkay, adduunka gaal iyo islaamba way isticmaalaan, xataa wadamada aan islaamka ahayn waxay isticmaalaan gudniinka, way isticmaalaan laan caafimaadkiisa iyo wanaagiisa la arkay. Waxaa kusoo haray gudniinka gabdhaha. Gudniinka gabdhaha ayaa culimadu dood badan geliyaan oo runtii muxuu ahaytoy in badan oo ka mid a culimadu ay ka doodaan gudniinka. Marka wejiyada looga doodayo waxa weeyaan fiqhiga waxaa jira shan weji oo maaragtay waajib iyo sunna iyo mubaax iyo mustaxab iyo qaabkaasoo kale ayaa darajaad ayay culimadu kala geliyaan. Marka waa laysku khilaafsan yahay xukunkiisa waxa uu yahay. Culimada qaar sida shaaficiyada oo hadda inaga madhab ahaan ah waxay aaminsan tahay meesha ugu adag oo ah inuu yahay waajib oo midka wiilasha iyo asaga inaan la kala reebin oo laysku daro. Hal xukun bay siiyeen, hal xadiisna xadiis isku mida runtii bay dalishadeen oo dhowr xadiis oo qaarkood ay saxiix yihiin, qaarkoodna ay yihiin maaragtay ay yihiin maaragtay qaar ba dacfi lagu tilmaama, laakiin xasan qaarkood ay yihiin. Marka haddaan usoo gudubno oo si fiican mawduuca u dhexgalo, waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo wariyaa xadiis saxadiisa lagu murmo oo culimadu runtii dood badan geliyeen oo mucadiya, xadiis mucadiya baa ugu mashhuursan horta xadiis baabka ka hadla gudniinka gabdhaha. Xadiiskaas marka wuxuu leeyahay gabar oo gudi jirtay gabdhaha oo mucadiya la oran jiray madiina ku noolay ayaa nabiga u timi sallallahu calayhi wasalam iyada oo maaragtay weydiinaysa arrintaas, wax ka weydiinaysa. Kadibna nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi ashimi walaa tanhiki, yacnihi ursii aadna ha u goynino, ha u dhibaata ha u gaarsiinin macnaha saasoo kale ayuu ahaa xadiiskaas. Culimada qaar badan oo kamid a culimada waaweyn kamid a way dureen, wayna daciifiyeen oo waxay dheheen xadiiskaas ma jiro, xadiis saxiixiisa macnaha la xujaysan karo oo xukun inuu gabdhaha yahay ma jiro. Xadiis kaloo marka waxaa jirta sariix aan ku ahayn mawduuca oo matalan ka hadlaysa qaarkood dahaarada, baabka dahaarada loo soo qaato oo hadday kulma ida ijtamaca alkhitaanaani wajab alqusl oo kale xadiis baa jira, xadiiskaasi waa saxiix. Marka alkhitaanaan oo layidhi labada gudan hadday kulmaan waxaa waajibaya, qubays baa waajibaya marka la leeyahay. Culimada qaar baa waxay ka fahmeen halkaas inuu yahay
مارت طهارضة إن لقى هذلي أو مثلا حيد هدان دهان جودنين بقى يسوي مادان أما جبر هدان لو جودنين أو أي سوتا جان ما وين ده قبيس واتي بهنين بعيد هاد مارك باب كده هالك دليل وياهي مارك طهارضة لقى هذلي مارك حديث تنوع عسوك على حديث كلو اسمه حاتري ها ومس الختان والختانة مارك علم الغربة وحيكو اسناء دهان قبله يو جودن بيه ولا شامبا غربة سايري وحيد هن ختانك اللغة العربية وحاله قدها جودنيك ويلش بينما جودنيك قبرها اللي يراهدو خفاض اللغة العربية لغدها مركب قاب كاس أي رنتي ضاد بضمها مش عاجش شيء لكن مركب الصور أروريه فوق هذا ليسوع العليو مشروع أما مستحب بيجاريا ودقري هدي قفكو كتا جنا وفرحة كقادو اسكدعينا أنا واحد دم بأهي. أنا وين ما نينين. هدي ومركز سمايو لكن جبر أنا ديب كارسينا. هدو جبر ديب كارسيو وحكون نغني آثم دم ببكويران يا قف كاس مارتي إن دولتنا كوجا نحده. مجتمع أنا ماركت لجح رأ لجد ما دابا دبعت جيسني. ويه. مركز قاب ك هدي مستحب ك ومركز أوتاجين هاي أما مكرمة. أوتاجين فوق هذا وكلام ترن. وتان مشهور الشافعي إذا كهذا لي. الشافعي إذا حنا بلاد احنا بلا صور هذا ولو وجهه كلب حي وقرنا يدهن واجب قرنا يدهن ما هو واجب وكهوسه وسنه اما مستحب ان واحد صهر المالكيه ان ما كان يراهدو حنفيه وين مذهب اهل السنه مذاهبته افرت او واوين كميده يقولوا حي دهن ومكرمه شيء سو حوكه بدل واحد هو مكرمه ووح شرف اسكا لكن aan xukun weyn ka ratimayn way hadii xataa laga tago qofka ma aragtay inaan wax marka sidaas baan ku soo aruurin karaa laakiin midka wax yeelay gabdhaha ama wax kasto gabadha jirkeeda wax yeelaynaya oo dhibaateynaysa oo soo nahayda wax la sameeyay waa fircoonigi oo mal dahan way xaqiiqada meesha ka jirta waa sidaas marka kaas waa in la dagaalamo la dirro qaabka shaqada marka yara dib u laabano gudniinka wax yeelay gabdhaha marka la leeyahay uu balaaran yahay oo gudniin isku dhex jira ee ficoonka ba kamida marka sunnaha oo kale isaga ka waran sunnaha sifada jibiyo absolutely sunnaha qoliyaha culimada ee dalishanaya midalan waa waajib ka yahay waxa taariifiyay ragii aadka uga hadlay waxa kamid ah imaam nawawi rahimahullah runtii ka hadlay مثلاً محا اللي هادو هدي اللي يراهدو جنين هلا سمعيه وأي وحي لعده يو واللي يراهدو ما اللي قفك ما دام وحي قف تشير بناء هذانا يقطع اللغضة كوميونيكيشنز بدنا يكتشران إن أن لا استعمال ماركتي سأل لا قفك ده لو واحد كتبين مركا قار كم إذا ظهارك بدري اللي يراهدو أفكيسة أي وحلاقة تعبانية وهالك كريتر كأي قليها بايلوتشو ayuu yaqaanin ama qoliyaha cilmigan science ka laga hadlay marka halkaas marka wax xididdo waa meel xididalay ah waa meel runtii dhib badan oo in operation lagu sameeyay ay adag tahay hadda wadankeen aanu aragnay oo ma aragtay andig joojis lahayn dadku inta badan miyiga ay degan yihiin marka halkaas waxa qalab kale isticmaalayo marka qaarkood ama dad aan tababarnayn oo waxaan aan aqoonba ay raadeen marka halkaas mid la urf diig saaso kale u dhigay in halkaas la taabto ayuu yiri marka halkaas marka la sii baaray culimadu ay baartay waliba dadka aanu la hadalay in badan ma waxan ku dhex jirnay ilaa xamar ilaa hargeysa ilaa meelo badan aanu dhaqaatiirta iyo xataa culimada la isku daray waxaan arkay iyo garowe wasaaradda cadaaladda muddo ma aragtay ay barnaamijkan ka shaqeynaysay waxaanu aragnay in meeshaas ay tahay meel fair sensitive oo dhib badan oo in wax laga gooyo gooyn horta iyada wax weeyaan waa taas oo kale marka la leeyahay hal la gooyo maxaa lagu sababay waxaa lagu sababeeyay waxay dhahaan xadiiska ah oo ashimi walaa tanhikii ah ayaa wuxuu tilmaamayaa in wax laga taabto ayuu tilmaamayaa laakiin dhibaatada jirta waxay tahay xadiiska cidda qabtaay inaanu asixin in aanu asixin culimada qaar baa waxay qabtaa moogtahay inaanu xadiisku saxiix ahayn sida culimo waaweyn oo muxadisiinta waaweyn ku jira marka kuwaas marka ayagu waxay dhahaan xujo maaha xadiiskaas looma deliishan karo waa marka
بينما مرك حديثك كلا ويعني يلا كلا يوسع عامي واحد لين مثل مثلا الختان والختان محل جوني أكو ما شفته حديث كان إذا التقى الختانان أو كلا يلم حال جوني أكو ما شفته موقته لكن ختان كأم بو عبري موقته سجود عبري وماشى مرك أنت بدن قارئ دهان باب كان ظهاره يو وحاسو بكهد لياي كم هذا يا مر برنامج كمان مركا استدعى علماء معاصرين تقارب أيه مركا قد علي شمعة كلام كحسوس تاع إن اللي يسكب الدعية بقى ومركي دحاتير تلو رئيستي وحياة بدن اللي سوقي خلاف كهر علماء حتى اللي سوق جوري وسواء عالمة يوسف قرداوي كل يسوى أرك فتاوات أوليها إنك استوى أنا توصى سجى وقعد أم بلان إنه لدودي اللي تشوتشيو لكن أبقى سكروي وي مركا لغي ما دو إن daqan ahaan waxaan loo aaminsan yahay in gudniinka la sameeyo haddana dadka qayb aaminsan in gabadha ay rabto in la xalaaleeyo oo kale ugu la doodayo oo maxay tahay ila aan la gudin isan tukan karin oo kale meelaha wiliba miyiyada oo kale marka taas oo kale ka war maya ma jirto arinta ayada sharciga aanu kuma arag wax la leeyahay gabadha ma tukan karno haddana la gudin ma arag حلالين هاد وقف حاران عم بتشرو وقف كبنان كاتير كيس وحويان وظاهر ووقف بهالكية حلالة يعني دو ده إنه عاصو كلام كاو عيقلين تودان ملكو لنتان ها وأركي وأركي ضد بدن وأمسن إن كبرنا عد حاران هي كويالو إن أي تاي إن ما ركتي للظاهريو إن اللي جورسن كريم إن حتى قاركود أي وأركان إن عدو الرأيو وحنو عاصة أي كغادية لكن ده ما أنتوا تمر كأنه كلا تشنعي تدك أهل اختصاص كا أو تدك عافمات كتخلصي كتخصصي أو حتى أهل علمي كمر كي لصي كور جرا أرنت عي ذا حتى عدة سماين يسا وعلم هذا قبط مثلا إن جدني كسنية هاي ولا سنية جوادا مرد هيان جوادا عد حارانة فيها الله أما جواد وأنا جاس مرد هيان أبسلوتي بحيل ليه مثلا اتباعا للسنة يعني السنة ده نبيجا si loo raaco oo gabadhaas uu nabigu yiri maartay cid hadiiska uu sax yahay aaminsan oo dariishanaysa ma aragtay qaabkaas oo kale way marka culimadu inay ku kala aragtay duwanta arintan laftirkeedu ma dhiri gelinaysa inuu gudniinku sii jiro oo isan go'aan cad qaadan ha dabcan gudniinku waa lagu kala aragtay duwanaa waana lagu sii kala aragtay duwanaanaya marka nusuusta markaad fiirisid runtii meelo badan bay culimadu iskaga khilaafsan yihiin marka qaybu ka yahay runtii in gudniinka aan hal xukun laga gaarin sida culimadu ugu dhawdo aysan hal xukun iyo ugu dhawdo uga gaarin oo qaar ay dhahaan waa waajib qaar ay dhahaan waa sunna qaar ay dhahaan waa mustaxab ama makramo qaab noocaas oo kale ayay haddana u sii jiri doontaa in lagu sii kala aragti doonaa laakiin anigu waxaan aaminsanahay in dowladda iyo dadka ahlu ikhtisaaska oo maaragtay sida dhakhaatiirta iyo umulisooyinka gabdhaha ah oo barnaamijkan inta badan iyagu la tacaamula iyo iyagu dhow ra'yi bay ku leeyihiin barnaamijkan oo in haddii la arko inuu darar u yimaado waxaa jira matalan tusaale ahaan dadka ku doodaya xadiiska matalan tusaale ahaan qofka jirka muslimka ah waxaa lagu xaaraantinimeeyey nusuus cadcad sida walaa taqtuluu anfusakum inallaha kaana bikum raxiiman walaa tulquu biaydiikum ila tahluka xadiiskan mashhuurkaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aragtay عامكايو دتكو دان اي يقانو حجة الوداع ان دماءكم واموالكم واعراضكم حرام عليكم او كلا او اساقونا مركا تيركي ما دام سيدا الله حرمي اي بيد واحا قيب كم مدا كسو ريبي كرا ونصوص كلا او يو نصاصو كلا وعد عد هدا يسا مركا درجة دا قارسي سنين ادا لقا مسو ريبي كرا حرام تا اون بو اهانايا ميالها مركا اي دهان مارك تي هالكاس ay marka u dariishadeen bay ka mid tahay culimada hadda mucaasiriinta qarkood marka laga tago Soomaaliya inkastoo wadamada islaamka ay ka mid tahay wadamada caalamka islaamka oo idin marka ma laga gudaa gabdhaha maya ogaalkayga wadamada caalamka islaam oo dhan kulligood lagama wada gudo gabdhaha meelo badan oo khariijka ay ka mid tahay wadamo badan oo khariijka ka mid ah ma aragtay wadamo badan oo kale oo caalamka ka mid ah oo caalamka islaam ah gabdhaha lama gudo lama taabto xataa meelo meelo baa jirta matalan madaahibta oo kale gooni ah laakiin lama gudo xataa culimada qaar baa ku doodayay maarta aan arkay doodooda ansaarta iyo markii quraysh loo kala deganaa qurayshtu gabdhaha inaanay iyagu asal ahaan gud barke gabadha xadiiska nabiga weydiinaysa su-aasha waxay joogtaa madiina oo cahdul madani weeye
qarno xilayn may maaha markaas hore caqiidada iyo baa laga hadlayo furuuc iyo waxyaabahaas lagama hadlayno saasay u doodayaan moogtahay laakiin si guud marka loo hadlo gabdhaha lagama wada gudo caalamka islaam waxaan ba aaminsanahay intiisa badan amaanba meelo way jiraan laakiin inta badan anaan laga wadama la tafila xataa soomaaliya ka horreeya jirta suudaan oo kale ka mid ta xagga fira fircooniga masar iyo way jiraan marka muxuu yahay doorka culimmadu ay ka ciyaari karto ciribtirka gudniinka waxyeelaya gabdhaha wallaahi culimmada horta waxaa saaran mas-uuliyad weyn dadka qaar baa barnaamijka xasaasiyadadka iyo xoogaa xishoodka badan oo ku hareereysan iyo caadaadka mujtamaca inta badan leeyahay iyo marka la eego in wadaad uu waxyaabaha ka hadlo xataa xoogaha dhibsada laakiin runtii markii gabdhuhu ilay waa walaalaheen waa xaasaskeenii waa ilmaheenii waa aragna dhibkooduna de dadka way soo gaarayaan marka way jireen culimmadu inay door qaadato in laga puntland xataa laga hadlay xataa mararka qaarkood lasoo gaaray heer la yiraahdo ilaa inta laga ogaanayo ila markaan waxaa isku xataa fircoonigii iyo midkan sunniga ah baa laysku xataa laysku labay oo hadda midka ka jira waddankan anigu waxaan aaminsanahay 900 inuuba yahay wax ka badan inuu yahay xataa kan sunnaha lagu sheego inuu yahay fircoonigii qeyb ka mid ah oo maldahan marka culimmadu qaar waxay dhaheen matalan tusaale ahaan waxa lay gabadhii sunna hala sunneeyaa la yidhi laakiin dadkii wax sunaynayay umana tababarna aqoonna umale sunnuhu wuxuu yahay sidaa laadigeed maxay samaynayaan gabadhii intay qalaan oo googooyaan oo toltolaan bay marka waxay leeyihiin waa sunne marka arrintaa iyadaa sax maaha sunnana ma aha sunnuhu noocaas ma aha marka laga hadlayo marka arrintaasi sunnaha saxda ee la raacaa muxuu yahay ama ay dadku raaciyeen sunnaha saxda ahi waa tayb ka mida waa culimmada qaar ku doodaya ha maaragtay waxa weeyaan waa horta toliin kuma jiro googoynna kuma jirto gabadhaha taabashada ka dhiigeyn baa inta badan la sheegaa ka dhiigeynta qudheeda meelahaas moogtahay waa very sensitive xidida badan iyo waxyaaba badan iyo baa laga yaabaa inay marka qaar baa waxa laga yaabaa inay dhibaato weyn gaarsiiyaan oo ay baalkeeyaan marka qaar xataa waxay yidhaahdaan culimmada marka barnaamijkan aad baan u baararay gabdhuhu qaar baaba iyagoo gudan dhashaba barkee xataa aan u baahnaynba in la taabtaba marka waxaan ahlo ikhtisaaska waxaan anugu aaminsanahay dadka dhakhaatiirta ah ama dadka waxyaabaha kan yaqaana ayaa baalkiisa shuruudna in loo xiro waa lagama maarmaan barkee hadda qaabkan ah iska furan oo islaan midiyeysdata iyo waxyaaba wax ku toltolayso oo laga yaabo inay waayeel taho indhalaadahay ay si fiican waxu arkaynin oo gabadha inta laysu qabto la googoynayo dhaqankana laakiin laftirkiisu aad buu adkaynayaayo waxaa la yidhaahdaa waalidiinta qeybaha waxay ku doodaan gabadhii haddayna gudnayn oo kale in laga aqbalo guurkeeda waa adag tahay ama inay wax kaaga yimaadaan oo kale marka taasoo kale iyadu suurtagal maka tahay in weli dhaqankani uu ku tiirsan yahay xitaa in meelo aan laga hadli karin uu galo wallaahi ha inta badan anugu waxaan aaminsanahay caamilka diiniga ah ama faktorka diiniga ah inta badan dee horta fircoonina maaha kan waxyeelayana maaha kan haddeer meesha ka jira marka inuu caado asal ku leeyahay waa lagama maarmaan barke qaabkan wax loo samaynayo ma aha qaab ama nas ku soo arooray ama saxa xataa sidaa laadigeed dadka aaminsan gabadha waa la xalaalaynayaa ama caadada tan ku hareereysan ee gabadha lagaa guursan maayo gabadha horta wax walba waa calaf gabadha caafimaad qabtabaana runtii fiican in la guursado in ka badan inta gabar dhibaataysan oo matalan guurku ama guurku dhib ku yahay ama dhalmadoo kale ama xataa hadhowdii waxaad arkaysaa fashion fara badan oo xataa meeshaas maadaama seedaleyi ay tahay xididaley tahay inay mar walba caabuq keento oo gabadha ay tiraahdo mar walba la yidhaahdo agfashion baa jira agfashion baa jira agfashion baa jira oo dhakhtar un lagu sii socdo mar walba arrintaa gabdha xataa aan la taaban oo waxaa jiro dhala oo dhaliinkuna u fududaado waxaa jirto agfashanadaas badanna ka badbaada oo runtii la arkay marka haddaad wareysto waxaan aragnay isbitaalkan mar waxaan ka wareystay gabar midwoferiga dadka marka qaarka waxaan isu keenaa wasaaradda cadaaladda kale isu keenaa gabdho umulisooyina gabdho dhakhaatiira dhakhaatiir badan culimmada iyo xataa markaasa la isu keenaa marka waa is wareysanaa waxay dhaheen 7 gabdhood baa hadda waxay dhaheen aan ka nimi isbitaalka oo maanta ilaa shalay dhalay 7 waxay dhaheen fastula
baku samaynay marka fistula macnaha macnaha waxa in la gabadhi la jaro ama marka qarkood isu furmaan ma dhibaato ha waxyaabaha soo kale ha fistula marka arrintaas waxa weeyaan macna cuqubada intaa la eeg gabadhaas oo haddana qaarkood ay ama dhaqan u celinayaan ama sharci u celinayaan waxaan u caddaynaynaa oo sheegaynaa ilaahay hortiisana aan geysanaynaa inaysan diinta sal ku lahayn saxna ahayn qaabka hadda gabadhahayna loo galo loo sameeyo waa qaab horornimo ah waxshinimo ah bahalnimo ah sida dhakhaatiirtu caddeeyeenna ayba tahayba sidii dee gabdhihii la diri jiray waqtigii jaahiliyadda oo kale wax u eg weeye waxaada socdaa inaad bulshada wacyigelisaan maahane ma jirtaa go-aamo cadcad ood gudniinka ka soo saarteen oo ay bulshadu qaadatay ama isla qaadateen ama aad la wadaagteen ama fadwooyin kulamo ah oo aad wada qaadateen inaad bayaano arrimahaasi la xiriira ay ka soo baxeen wallaahi way jireen runtii fadwooyin baa jiray culimmadu soo saartay waxaa jiray kulamo fara badan oo culimmadu ay baaqaq fara badan baa jiray xataa waxaa jiray kulamo wasaaradda cadaaladda qaarkood ay soo qaban qaabisay oo laysu keenay culimmada iyo bahda cadaaladda iyo dhakhaatiir iyo umulisooyin iyo dad noocaas oo kale si barnaamij si dhiible ah dhinac walba looga eego jaanibka sharciga jaanibka ma garanaysaa bahalkiga marka baaqiyana way jireen baaqiyaa jiray lasoo saarayey oo ku aadan in qaab gudniinkan hadda waxyeelaya ama kan hadda inta badan jiraba inaanu sharciga sal ku lahayn in la caddeeyo waxyaabaha kan ku hareereysan oo dhaqanka oo magaranaysa hadday tahay xalaalaynta iyo hadday tahay gabadhii laga aqbali maayo iyo hadday tahay gabadhii waa foof tegaysaayo maaragtay qaab noocaas oo kale oo dee waa wax aan akhlaaqiyan xataa sax ahayn gabadha dhowrsoonideeda iyo dadnimadeeda waxay ku xiran tahay tarbiyadeeda iyo dabcan akhlaaqdeeda ayay ku xiran tahay xataa qaar baa waxay mutaymi ugu jiray ahaa qaab u taxliiliyey laakiin khasab ma aha in qaabkaas oo kale oo matalan ay dhaheen xiriir baa ka dhexeeya gabadha shahawaadkeeda in la dabdiyo oo la gudo qeyb bay ka qaadataa laakiin culimmada dhakhaatiirta oo kale qaar badan oo arrintaas doodaas way buriyeen oo waxay dhaheen arrinta rabitaanka ahay waa arrin nafsiyaadka qofka iyo caafimaad qabkiisa iyo waxyaabo kale la xiriidha ee lama xiriidho inay gabadha ama aanay gudnayn ama ay gudan tahay way marka idinka culimaha ma awoodaan inaad go-aan cad bulshadaad horgeysaan oo ah in gudniinkani uu nooca yahay lagana tegi karo horta inta badan doodaha marka culimada aan dhegeystay ama aan arkay dowladda iyo culimada iyo muddo badan laysu tegay culimmadu in macnaha gudniinka gabdhaha la dayn karo oo qofku aanu isagu personally ama gabadhiisa ama gudi karin iska daayo ama uu sameeyo wax iyagu ay soo dhex geli karaan maaha waa waxay iyagu runtii waxay dhaheen taas qofkii u taala arrinta inta badan dooda kaagantay waxay ahayd qaanuun ma laga samayn karaa matalan tusaale ahaan dowladdu intay fariisato ma ka soo saari kadhaa maadaama dhibkaani batay midkaana lagu khalday mid kale oo fircooni ah oo caado ah waxyaaba badan ay isdhex galeen gabdhihiina da dhibaataysan yihiin ma la samayn karaa in dowladdu ay go-aan soo gaadho dhahdo mawduucan waa darisnay faa'iidada laga keenayo waxaa ka badan dhibaatada uu keenayo oo xataa sida khaldan loo fasiranayo marka arrintaa iyadaa culimmada waxaan isla qaadanay in laba joojiyaba ciddii barnaamijka lagu qabtana noocu doonaba ha samaysee in la ciqaabo waxaa la joojinaya gudni noocu yahayba baa markaa macnaha laga doodaya maadaama dee aan la kala saari karayn matalan tusaale waxaa la yidhi qaar baa waxay dhaheen ha la sameeyo gabdho tababaran oo dhakhaatiir ah oo cilmigiina leh oo xataa wata qalabkooda caafimaadka oo iyaga keliya marka ha loo siiyo laysan in ayagu wax gudi karaan keligood laakiin waxaa lagu bushiyey arrintaa iyadaa yaa capability u haya suurtagalnimadeeda matalan gabdhihii matalan reer puntland oo kale haddaan tusaale usoo qaadano dadka ugu badan inta badan la gudo qaar badan oo kamida miigay joogaan baadiyahay jooga weliba gudniinada horarka ugu badan baadiyaha laga sameeya dadka qaar ku dhintaan marka yaa tegaya oo halkaa ama fan ku bixinaya ama awoodda intaa le capability-ga noocaas oo kale yaa gaari karay sanad walbana samayn karaa culimmadu waxay kamid tahay meelaha dadku wax ka dhegaysato ama ay aqbasho waxa ay la leeyahay marka kaalin intee leeg ayaad ka qaadan kartaan hirgelinta xeerka gudniinka waxyeelaya gabdhaha ee baarlamaanka horyaal wallaahi xeerkaas horta kaalinsa ma ku lahaydeen qoraalkiisa markii hore qoraalkiisa horta waxay ila tahay markii hore culimmada waa lala tashaday oo
marka xeerarka sida noocaan oo kale la sameynayo wasaaradda cadaaladda iyo baarlamaanka iyo culimada iyo waxaasoo dhan xeer aan dee inta badan lafagurin lama geeyo. Ayaantii hore waqtigii farole waxaan umalayna marba waxa la isku dayey biilka noocaasa in la marsiiyo, laakiin baarlamaanka wuu diiday. Weliba wuxuu ku xoreeyay culimada in barnaamijka lagala soo tashado oo culimadu ay markaa mowqif midaysan inay ka qaataan. Qodobada marka culimada ay inta badan qabsadeen ama laysku mari waayey waxay ahaayeen haddii waxa kan biil ama sharci laga sameeyo la mariyo baarlamaanka, madaxweynuhu saxiixo sidaa uu ku dhaqangalo, waxay noqonaysaa matalan in ama macnaha gudniin nooc yahayba in laga tago oo la joojiyo, bal iska daa ciddii samaysana markaa la ciqaabo. Ila xeerku ciqaab buu wataa moogtaha qofkii guriya ila dowladda iyo nidaamku waa saas. Marka waxay dhaheen maadaama uu saa yahay kan fircooniga ah ama kan inta badan leeyahay waxbuu waxyeeleeya, xataa sunniga haddii lagu dhex khaldo kan sunniga loo fahansan yahay qaarkood oo marka qaarku waxyeeleynaya marka laego damage uu geysanayo isagakaa hala ciqaabo ciddii samaysa hala kala saaro, fadwadana halagu soo saaro, baarlamaankana halagu marsiiyo inuu noqdo sunnatype in laisla qaato midka sunniga ah oo markaa qeyb ay ka noqoto in dad tababaran oo waxaas yah qaabkaasoo kale. marka kaasna runtii communications badan baa ku hararasmay oo culimada waxay ka doodayeen, waxay dhaheen mar haddii qaar culimadii sunno u aragto ama waajib u aragto gudniinka caadiga ahaa sunniga ahaa oo saxda ahaa aan dee kan waxyeelaynaya ka wax googoynaya midna ahayn waynagu adkaanaysaa bay dhaheen. Taan soo istaagno inaan dahno waxaan go-aan ka gaaray in barnaamijka totaliba la joojiyo oo matalan la qaanuuneeyo oo la yiraahdo qaanuun laga soo saaro, halkaa way meesha culimada ka balkeeyey. Laakiin matalan tusaale ahaan haddii la yiraahdo qofkii isagu samaynayaana ha sameeyo kan sunnigaa, kii isagu aan samaynahayna hadda salaada sunnada hadeer waxaan umalanayaa sacdiyo da qofkii tukadana waa laga abaalmariyaa, qofkii dee isagu aan tukanna dee lagumana khasbo ha aakhirana laguma ciqaabo, barkee waa waajibaadkii maaha marka saasaa markii hore laysugu khilaafay. Marka wayna adkaatay runtii in hal mowqif oo dowladda iyo culimada iyo baarlamaanka iyo inta la wada qaato in la wada bahalkeeyo. Dadka qaar baa lagu dhiirado maadaama halaga eego dhanka ah maslaxadda oo hala eego hala yiraahdo matalan tusaale ahaan maadaama waxaan dhib badan uu geystay hala sameeyo in la yiraahdo mafsadada weyn si loo baajiyo maslaxaddii yarayd iyo labadiiba macnaha laisla joojiyo oo haddii maslaxad weyn iyo manfaco yar mafsado weyn iyo maslaxad yar hadday isgalaan mafsadada weyn yani in la tuuro hala joojiyo oo maslaxada yar halaga tanaasulo qaar baa halkaa ka maray. Laakiin waxaan u aaminsanahay runtii arrintaas wacyigelin weyn iyo dood fara badan oo hadday culimada dhexdeeda tahay inay ka horeyso bisayl ahaan iyo aqoon ahaan iyo technical ahaanna weli hadir meesha la jooga anu waxaan aaminsanaa inay tahay meel aad u hooseysa. Weli doodaha waxay dhigayaan in gudniinka gabdhuhu ma waajiba mise waa sunne. Culimada rag badan wax ka qoray markaan anu taraaseeyey waajibka iyo sunnahaba anu hoos baan ka ahay oo waxaan aaminsanaa inuu yahay wax makrama ah ama sharaf ah. Sharaftu waxa weeyaan waa wax curfiyan ama ijtimaaciyan wax qurux badan haddii la sameeyo sharciyana marka aan xaaraan ahayn qaabkaasoo kale maogtahay. Laakiin haddii qofku ka tago aanu ciqaabna ku mudanaynin laguna khasbi karin oo quwad inta loo isticmaalo la dhihi karin samee meesha inta badan marka laga doodo waxa weeye ma aha sunnanimada iyo waajibnimada iyo mustaxabnimada maaha, waxa weeyaan qaanuunaynta matalan in la qaanuuneeyo mashruuc ama biil laga soo saaro lagu soo saaro ah la yiraahdo barnaamijkaas totaliba waa la joojiyey ayaa culimada qaar xoogaa ka taxafudeen. Laakiin masalada sunninimadeeda waxay udeedeen waxay culimada qaar ay leeyihiin masaladu waa masale asal sharciga kule bay dhaheen. Marka xoogaa allaan uga baqaynaayo diin ahaan iyo maaragtay sharci ahaanba in masalo sharciga dee kuleh hoos tagta oo ilaahay baa ila waxna xalaalaya waxna xaaraanta nimeeya dastuurka puntland sida ku qoran iyo qawaaniinta kalena qaanuun kasta oo ka hor imaanaya sharcada islaamka
u buraya moqtaa avoid macnaha taabagal ma halka marka anaga ka duureyna qofkii isagu akhyaarkiisa ka deysanaya gabdhihiisa ama sameeyeen ha sameeyo walaal ha walaal laakiin anagu yaana noqonin sidii ma tahay dad advocate ma talan salaahan oo iyagu leh hal la joojiyo oo kale ha beenama culimada qaar kale ay ku doodayaan qaabka anaga waxa naga keenaya mustaxabnimada iyo sunnimada inaan diidanahay maaha ee waxa meesha yaalla wuxuu yahay waxaan ahayn wixii sunnaha iyo mustaxabka midna ahayn marka kaanu anagu diidanahay oo aanu diidayna waxa weeye waa ka hadda meeshan ka jira ee burburka ee baaba ha in la dabargooyana waxay qaadanaysaa in marka hore la wada hakiyaba amaryada socoto oo dhanba si dadka loo baro midka sunniga xataa dadka qaarkood ay u ogaadaan in haddii la rabo qofku uu kana tegi karo markuu rabana hadduu rabo qofkii rabana uu isticmaali karo qofki rabana katigi halkaa in lasoo gaaro laakiin labadaas kala duransiinta hadduu rabo iyo hadduusan rabintaas xoogaa mayna shaki abuuraynin in uu weli laga macaashi karo wallaahi horta dee samaynta iyo samayn la-aantu inta badan sharcada markaad fiiriso waxna waa waajibka iyo marka la sameynayo culimada fuqahadu ay barnaamijkan ay sameeye macnaha diinta laga soo dhambalanayo ama nusuusta lagala soo baxayo waxaa asal u ah nusuusta awaamirta ilaahay iyo nabiga calayhi isalaatu wasalaam rasuulkiisa ay bixinayaan fahamkii culimadu ka qaateen baa qaar waxay noqdeen qaar matalan aan laga tegi karin oo qofkii ka tagaay uu dembi ku mudanayo aakhiro kala doorasinta ma dhici kartaa inay fircoonkii ama gudniinka waxyeelaynayay in isagana kala doorasinta u geli karo maya ma geli karo totali culimadu midkan waxyeelaynaya ama fircooniga mana geli karo wax la yidhaahdo kala dooransiinna ma geli karo barkada asalba diinta kuma leh asal isagu sharciba maaha isagu marka horeba haddaanu asal diinta kulahayn oo wixii la yidhi hala sameeyo ahayn marka dhanka meeshii hore iga dhex gashay waxaan usoo pointigan usoo socday wuxuu ahaa sunanimada macnaha kala doorasiintu dhinac haddii laga eego waa wax wanaagsan oo de hadda maba karneenba haddii matalan la yidhaahdo waxaa waajib ah in qofku nawaafisha iyo rawaatibta iyo sunnooyinka soomanka sunnaha iyo kulli hala sameeya haddii la dhaho dadka qaar bay ku dhibmudaan lahaan ha waxaa loo kookoobayaa istidaacada dadka iyo awooddooda iyo daciifnimadeena ilaahay ogyahay marka intaan kalena waxaa la yidhi ninkii ku dari karana ha ku darso wanaagu kordhaya weye ninkii kalena uu isagu kari karin ama aan rabin hadduu rabo inuu sameeyana haddee waa u furanta gabagabadii sheekh cabdiqaadir ahaan aaminsantaa aduu gebi ahaan in laska dhaafi karo gudniin oo dhan wallaahi gudniinka marka la eego hadda waddankeena markaan fiiriyo oo badan iyo dhaqanka iyo hadda maya kan jira anu waxaan aminsanaa totarib in la joojiyo la iskana dhaaf bal ee waxaan mafsado iyo dhibaato ahayn maba ahaba mana aaminsanay inuu yahay kii sharciga salka kulahaa ama saxda ahaa totali barke markaad wareysato gabadha ugu horeysa oo dhakhtaradda ah ama marwerferiga ah ama wareysato waxaad la asqarartay kuu sheegaya ha sidaa laaligeed kan hadda jiraan waxaan aaminsanahay ku baaqayaa dad isticmaala sunatabeka hadda ku doodaysen oo kale sunatabeka waxa isticmaala aada bay u yaryihiin hadday jiraan wax macnaha la sheegi karo xataa ma ah waa negligible markaad gabdhaha dhakhaatiirta wareysato dhammaantood waxay kuleeyihiin tababkii FGM-ka ayaa meesha ka socda marka ma jiro totally puntland marka waxaa la xukumi karaa ama lagu dhawaaqi karaa gudniinka gabdhaha lagu sameeyo puntland caam ahaan marka loo hadlo inuu yahay qeyb ka mida gudniinka gabdhaha waxyeeleeya oo fircooniga ah inta badan hadda qiimeynaha ugu dameeya xataa 198 in gudniinka waxyeeleeya gabdhaha laga isticmaalo puntland bay muujinayaan aada baad u mahadsan tahay sheekh cabdiqaadir diriye aadam oo ka mid a culimada oo diinka puntland kuna sugan magaalada garowe ina kalena qeybgelayay barnaamijka ku saabsan dhibaatada gudniinka waxyeeleeya gabdhaha iyo diinta islaamka inuu raad ku leeyahay barnaamijkii toddobaadkan waa naga intaa intaan kan mid lamida ku kulmayno nabadgelyo